وأنا سلام أصحابتي إذا كسر ولا جنرال كني محمود فضلا هدية جنرال كعسوبة وحنا كعسا إن سبسكرايب يسارتد أنا هرو قلنا شيكديني ما تحكوا سعشان تاجبنا أيضا يرى واحد إمتى هو يدد قودا وحيل النولد يدد أنا وحي قبتي جبر أيد عمل لكن لبض وحي يقوم يسجلين قبدي كوقا جيرين هو شاحتا عن تدا يوكا ميسن كرين جري قبدا سيوك كرين جرين مع كمد أيا وحال سكو يري قصرقة أو حلفة أيا لا قبنا وحال الله قبدا وقروح بدنا أيا جورسن دونا boqorka gabdhihii oo dhan waxa ay ku farxeen arintaas markay ay maqleen waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan gabadhii ayaa kamid ahayd gabadhii hooyadeed ayaa waxay ka codsatay inay u raacdo xalfada ayna u ogolaato gabadhii hooyadeed ayaa waxa ku dhahday waa ku raaca gabadhii waan ku ogolaa waxaan rabaa inaan noqotid qofka uu boqorka guursan doono gabadhii ayaa maqleysay markaas ay ku dhahday eeda anigana waxaan rabaa walaashay inaan raaco qasrigaas aan ka qayb galo dadka aadayo eeda waa in baryaa in raaco lodiina markaas ay gabadhii intay soo jeesatay ku qoslashay eedadii waxay bilowday inay gabadhii ku qeylisay ay ku dhahdo adiga ma raacayso saamtal ina nacibaysa ayaa rabtaa waxa ku dhahay cuntadaas noo kariso waxaan raacaysaa oo yaraata ma jirtay xaafadan inoo joog haddii wada baxnay xaafad noo joogayo gabadhii iyadoo oynaysa ayay maalintaas cuntada karisay subaxdii markii la gaaray gabadhii waxay bilowday inay soo kacday ay toobkeedii soo xirato oo hooyadeedii ay weydiiso toobka aad ma ugu qurux badan markaas ay ku dhahday gabadhii aad ay qurux badan tahay boqorkan adiga ay ku dooran doona gabadhii ayaa maqleysay markaas ay ku dhahday oo aad ay qurux badan tahay timaha ku hagaajiya gabadhii waxay bilowday timaha inay u hagaajiso gabadhii walaasheeda ahayd hooyadeed ayay waxay bilowday inay ka codsato inay gabadhaas raacdo laakiin eedadii markay gabadha ay ku badisay ay ku xanaaqday markaas ay ku dhahday kaala adigu waanta warka waa iga badisay boqol jeer ayay ku dhahayaa ma raacaysay gabadhan laakiin waa ka daba harlaada aniga ayaa yaqaan sida aan ku yeelaa gabadhii ayada dhan ay intay jiida ayay waxay gelisay qol mugdi ah gabadhii ayaa waxay ku dhahday halkan ayaa joogaysa inta aan ka soo laabanayo haddaan soo baxdanayaa wayla bartaada joog gabadhii ayay ku dhahday soo baxna gabadheedana keen waa aan daahnay gabadhii waxay bilaabay eedadeed inay israacaan halkii ayay gabadhii ka oynaysa aniga maxaa helay ciidan saam maxay ugu galayaan markii dambe ayaa waxa soo baxday boqorad oo ku dhahday ha ka walwalintaas aniga ayaa qasrigaas ku geynaya waan ka qayb galaysaa dadka waxaa noqon doonta oo la doorta ee ooytinta iska dhaaf aniga ayaa ku xiri doona dhar aad u qurux badan eedadaadina gabadheeda lama dooran doono adiga ayaa lagu dooranayaa gabadhii waxay ka dhigtay gabar aad u qurux badan markaas ay ku dhahday hadda adiga ayaa ka qurux badan gabadha eedadaada waxaana sameynaysaa waxaan aadayna qasriga gabadhii waxay bilowday inay keento qasriga markaas ay ku dhahday aad ay qurux badan tahay haddana qasrigaada waa gali kartaa gabadhii waxay bilowday inay soo gashay qasrigii meesha xalfada ay ka dhaceysay dadkii oo dhan ayada ayay soo wada eegayeen markaas ay dhaayeen aad ay gabadhan qurux badan tahay gabadhii ayaa aragtay markii aragtay ayay la yaabtay gabadhan quruxdeeda markaas boqorka ayaa soo socday laakiin waxay bilowday inay gabadhan ka hormarto si ayada loo doorto boqorkii wuxuu bilaabay inuu soo fiiriyo gabdhihii laakiin gabadhii adeegay taagneed ma aysan soo dhaqaaqay markuu gabadhan arkay ayaa boqorkii wuxuu bilaabay inuu soo dhankeeda soo aado laakiin gabadhii waxay maraysay ayada in loo soo soco aad ay u faraxsaneyd markaas ayaa boqorkii wuxuu soo aaday gabadhii dhankeeda markaas ayaa ayada waxay dhahday aniga ayaa ii soo codsaday haddana waa lii dooranaya iyagoo faraxsan ayaa waxaa la bilaabay in la ag dhaafo gabadhii ayaa wuxuu kala ka codsaday inuu la dheesho gabadhii aad ayay u faraxday markii dambe ayay waxay bilaabay halkaas ayay ku dheelaan markii dheeshoodii ay dhamaysteen gabadhii halkaas ay ku guursaday sheekadeena halkaas ay ku dhamaatay fadlan sheekadeena haddii aad ka heshay waxaan ka codsanayaa inaad page-keena kusoo biirto mahadsanidin